Oh my God, did you hear about Will Smith and Chris Rock? I think qof walba ka hadlaya hadda. Meel walba laga hadlaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado. Chris Rock, it's not the first time. Markii ugu horreysay ma aha uu jayda wax ka sheego. Ninkan waxaa laga yaabaa Will Smith inuu qaatii joogay nafta loo keenay. I mean, the last 5 years, shanta sano ugu dambeysa oo dhan waa laga hadlayay. Jokes laga sameynayay. Because of Jada waxay sameysay. Ninkan waa ninka ee xaniinaha ka sii. Let me tell you waxay sameysay. 2 sano ka hor miyaama aqaan, ma 3 sano ka hor. Waxay tiraahday nin baa aniga la baxay. Iyadoo la qabo. August nin la dhaho. Marka horta sawiro badan ayaa laga qaadi jiray. Iyadoo ninkaa ku dhex jira familykeeda, ciyaalkeeda markay wadato wuu la socdaa. Markii dambe I think waxay dadka isdhaheen. Ninkan muxuu yahay oo daba socdo? Caawa ninkeedii. Ninkaaneyta oo faamilka kusoo dhex biiray muxuu yahay? Markaasi intay soo fariisto miis ee waxay tiraahday ninkaaneytu waa nin aan aniga aan xoogo yar aan la baashaalay. Qaladkan ayaa lahaa ee tirahda Will Smith baa lahaa. Ninkeedii qalad dusha ka saartay. Haba ku dambeysa taase. Haddana waxay u yeeratay Will Smith into her own show. Mid la Facebook ay ka sameyso oo la dhaho Red Table Talk. Waxay tiraahday aan ka hadalno sida adiga suxun kuu galay. Oo aan adigana xoogo waxaan u malaynayaa labadooda inay leeyihiin wax la dhaho open marriage. Open marriage waa marka nin iyo naag ay ku heshiiyaan inay meelaha kale soo baashaali karaan dad kale. Islaamka alxamdulillah waxaas we don't have it. But sometimes way sameyaan I'm sure. But gabadhan jayda la dhaho gabar yare samaha sharteeda Allah naga xijaabe sharteeda ma yara. Xaalata ninkan wuu qoslay. Will Smith just smacked the shit out of me. Markii Chris Rock uu joke sameeyay, by the way, joke muxuu ahayd iska caadi ah, mid xun ma ahayn, mid dhibaato lama lahayn. Chris Rock markuu joke sameeyay, Will Smith qosol dhaq, wuu la dhacayba. Laakiin intuu xagga xaaskiisii fiiriyay, ba indhaha ku gubtay. Get my name out your fucking mouth! Wow, dude! Yes. It was a G.I. Jane jump. My wife's name out your fucking mouth! I'm going to, okay? Okay. That was a greatest night in the history of television. Okay. Eta wariya orad kaa, maxaan kugu dhacayna, ii dagaalan. Ninkii oo iska caadi u socdo laafiyoonaya. Caadi u socdo oo laafiyoonaya, ma ulaysta nin dagaal u socdo oo fiirtamaya ama dharbaaxo ku dhufanaya qof. Wallaahi buu kaga daayay dhabanaano. Ninkaan nin caadi ma aha, I think waxbaa si ka ah, laakiin saan u malaynaya wuu daalay. Joke after joke buu maxaa la dhahaa, buu nafta ka qaaday. Nin naagtiisa dhaheyso aniga waa isaga laftiisa wixii suu qarsadaa, laakiin isaga laftigiisa xataa nin yareysta ma aha. Laakiin inoo waa taqaanaa nimanka iraganimadooda iyo haddii meel lagaga dhaco iyo waxaa kaloo dadka ugu daran ay dhahayaan on Twitter. Will Smith joke xaaskiisi laga sameeyey uma adkeysan karo, laakiin nin naagtiisii la seexday caadi buu u yahay. Haddana alla dadkan show business ku jira, dadkan Hollywood ku jira, alla qaab daranaa, wallahi waa qaab daran yihiin. Ninkaneyto oo Chris Rock la dhaho nin aadi aad horta u xun waaye. Hadda koor baan waxaan daawanayay barnaamij uu soo saaray isaga iyo Ricky Gervais waa nin waa iska racist, laakiin jokeskiisa I find it funny for some reason, laakiin ma ka heli sometimes, like jokes fiican buu gamaa. Iyo Seinfeld iyo nin kale Maraykan ahoo comedian ah, magaciisa ma xasuusta hadde. Ninkaneeto Chris Rock waa nin qaab daran mau tahay. Ninkaa cadaanka ah waxa waaye inoo waa madow, waa nigar, waa madow waaye. Andan iyagana waa qoslayaan, waxa aan la yaaba waaye. Qof cadaan ah oo dhahay aniga nigar aan ahay, I know, nigar. Dadka way la yaabeen. Seinfeld oo aan nin yahuud ah xataa wuxuu dhahay, can we say this? Can we dhihi karnaa waxaan? Is it okay to say this? Anyway, Chris Rock waa nin aad iyo aad u edab daran. Aad u edab daran yaa ninkaas. Wuuna istahlo in la dhabaaxo. Comedian badan oo way sameeyaan.
dad badan baan jokes ka sameeyay. Hadduu hadda Will Smith islahaa arintaaneeto dami oo ma aragta muxuu ula dagaalami waayey markii waxaan dhamaadaan, markuu programka dhamaado muxuu ula dagaalami waayey, after parts badan baa la sameeyaa muxuu ula dagaalami waayey. Dad baa waxay dhahayaan showganeeto waxa weeye dad badan ma daawanaynin, laakiin now Oscar-ki waa la daawanayaa again. It was waxay ahayd marketing ploy, waxay ahayd something oo programka lagu xayeysiin camal. Dadka hadda qof walba ka hadlaya maybe that, laakiin ma umalaynayo wejiga Will Smith u jeeday buu xanaaqsanaa. Xanaaqsanaa I think waxa waaye dartooda u xanaaqan Jada Pinkett, because Jane, my God, naag taf ahoo dadka garaacayso oo nimanka dhan tumayso oo qatar ahoo filmaan dhigta haddii lagu mataalay. Yeah, it wasn't a big deal. Joke iska caadi ahayd, laakiin I think way ka badbaadatay sheekada, way ka badbaadatay. Wixii ka batay wuu ka tambatay Will Smith, wuu xamili waayey saa umalaynayo. Maybe ayda waxay tirada ordo difaac hoos hoos, whatever it is, ninkaaneeto Will Smith hortuu is ceebeeye the night uu Oscars ku raayey. Wax kale lagama hadlaynin, inta isaga laga hadli lahaa oo la dhihi lahaa, la buunbuunin lahaa, oh my god, best actor waa sanadkan, the best actor buu ahaa, you know, sheekaas waa baxda. Xataa mid kale oo la dhaho Riz Ahmed, I think Riz Ahmed la dhaho Muslim ah, ayaa ku raayay Oscar. No one's talking about that. Xataa qof ka hadlaya ma laha. Waxyaalo badan buu ninkan qaribay Will Smith, laakiin Twitter iyo TikTok iyo YouTube iyo waxa naga hadlaynin ma jirto aan ahayn. Waxaana koow lasoo fagay wasaqdii Jada Pinkett samaysay ee qiratay, yeah, ana national TV ay ku qiratay idhaahda aniga waan, yes, meelahaasan soo warwareegay. Marka anyway, sheekadaas nagu dhamaato. Koleyba dad lacag leh waaye, dad rich ah waaye, lacagtooda ku seexdaan, they're not happy, dad faraxsan ma aha, dad waxa waaye messed up ah, noloshooda dhanba messed up waaye, qaabdarro waaye. Anyway, nabaday, asalaamu calaykum.